fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi u ballansanaayeen inay dood ka yeeshaan wax ka beddelka iyo kaabidda lagu sameeyey xeerka kufsiga xeer lambar 87/2018 oo hore u ansixiyeen golayaasha wakiilada iyo guurtidu madaxweynuhuna saxiixay. Waxaana xildhibaanada fadhigaasi ka soo xaadiray qaarkood ka hadleen aragtidooda ku saabsan xeerkan. waxaana soo jeediyeen in loo yeedho wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada si ay xeerkan u eegaan. marka waxaan soo jeedinayaa inaynu iyagana u yeedhno oo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo tiimkii la socday ee kasoo shaqeeyay xeerka guddida shuruucda iyo dastuurka ee golaha wakiilada iyo culimada oo wasaaradda awqaafta horkacayso ay mar labaad isu yimaadaan oo dib isula eegaan inay yihiin qodobadani kuwi ay soo jeediyeen. waxaa kaloo jira qodobo dhowr ah oo dhaqankeenna dhinaca xun wax ka qabanayay. dhaqanku dhinaca fiican iyo dhinaca xunba uu leeyahay. misale waxaa ka mid ahaa in marka gabadha la kufsado ay kufsi ku dhaco xal loo sameeyo la yidhaahdo ninkii kufsaday labadii rarinta ka heshiiyaan gabadha la raaciyo xeerkana la doonayo dhaqankii lagu suuliyo. waxaad moodaa qodobo la mid a kuwii in lagu soo celiyey oo la yidhi aabbaheed iyo adeerkeed iyo awoogeedba waxay keni karaan inay raaciyaan oy u guuriyaan si qasaba ugu guuriyaan ninkii kufsaday gabadha. magacan dee culimada laftiisuna dee ciddii ku qaylada badneyd iyagaa anigu waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa xeerkan haddii akhriskiisa laleeyahay aan ku darsanno iyadoo dood socoto waan la akhrinayaa intaas xeerkaasi haddii aanu gudigaa shuruucda iyo jaranjarada ibrahim midbaan kaga duwanayo haddii ad hoc tiimka fudud loo saarayo oo laleeyahay labada xeel ay isu eegaan oo adhokoti gudigaada imika loo qabto oo muddo yar lagu soo celiyo waa marxal. wax xeerka kufsigu iyo zinadu waa kala gaar, shareecada islaamka waa ku kala gaar, shuruucdan kale ee baarlamaan u sameeyaanna waa ku kala gaar. zinadu waa laba qof oo iyagu isdoortay inay zinaystaan, xukun gooni ayay shareecada ka leeyihiin. kufsigu waxa weeyaan qof la khasbay weeye, qof la khasbay oo weliba isaguna laba siyaad buu si kala kacaya. haddii uu kufsigu yahay baqdin uu ku yimaado oo hub qofkii loola soo baxo oo qofkii dabatana baqo oo uu isdhiibo, wuxuu noqonayaa islaamka diinta waxaa la yidhahdo muxaarib buu noqonayaa. muxaaribkuna diinta waxay ka qabtaa إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويفسدون في الأرض أن يقتلوا أبا الكود وحيا إلا الدلو أن يقتلوا أو يصلبوا أما لا تخلوه سيدان أن كريستيان تكو أي لحظة نبي عيسى لا تخلي أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أما قعمها يلوها بلا قشره أو ينفوا من الأرض يلا مصافريه وحكم أدو أذقوية ومحاربون غنية هدوه بلا صبحه haddaan hub la soo bixin laakiin sida kale uu da wax ogolaanado markaa uu ka sahlanaanayaa kii kale oo kale markaa labadaas ismaba raaci karaan. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefisha Universal, Hargeysa.